kadib daadiisu markii ay gaadhay 56 jir, in badanna nolosha uu cidhiidhi ku dareemay oo uu marku sigtayba inuu nafta isdhaafiyo cidhiidhiga iyo warwarka nolosha ka haystay awgeed, shaqo kasta oo uu doontayna uu ku fashilmay oo laga eriyey, waxa uu aasaasay mar dambe oo uu fakaray mid ka mid ah ganacsiyada adduunka ugu waaweyn uguna magac weyn aynu wada naqaano. Haddii aynu dib ugu noqono taariikhdiisana, markii uu 5 jir ahaa ayuu aabihii dhintay, halka markii uu 16 jir noqday laga eriyey iskuulka, 17 jir markii uu noqdayna 4 shaqo ayaa laga soo ceyriyey, halka sannad kadibna uu reer yeeshay, iyada oo markii uu 19 jir noqdayna uu aabba noqday, 20 jir markii uu noqdayna ay ka duday ama ay ka baxsatay xaaskiisii iyada oo weliba ka gaxaysatay ilmihii ama inantii ay isu dhaleen. Intaasi kadib waxa uu doontay shaqooyin badan, waxa uu makhaayad ka noqday cunto kariye, shaqadaas oo laga ceyriyey si dhaqsa, mar kale waxa uu noqday tagsiile, shaqadaasi oo iyadana laga eriyey, mar kale ciidamada ayuu ku biiray oo muddo kooban markii uu ku jiray kadib iyadana laga eriyey. Dhinaca qaanuunka ayuu doonayay inuu barto, isaga oo jaamacaddii codsiga u dirsaday ay soo diiday. Dhinaca suuqgeynta oo uu ku biiray iyadana waa laga soo ceyriyey ama iyadana uu ku fashilmay. ugu dambeyn 56 sano da'diisu markii ay gaadhay ayay dowladdu waxa ay siisay lacag $150 oo loogu talagalay dadka howlgabka ah. Lacagtaas markii loo dhiibay islamarkaasina uu da'diisa eegay, ayaa waxa uu go'aansaday in uu maadaama uu nolosha ka quustay da'diisuna haatan halkaasi soo gaadhay ama aakhirulcimri, uu isu arkayey inuu nafta isdhaafiyo. Mar qura ayuu dib u fadhiistay, dibna u fakaray, waxaanu xasuustay in weli ay jiraan fursado u saamaxaya in uu nolosha dib u baandhayn karo, dibna uu isu sixi karo, waxyaaba noloshiisa uu ku dabari karo oo uu adeegsanna ay weli jiraan. Waxaana ka mid ahaa waxyaabahaasi oo uu xasuustay inuu ahaa cunto kariye fiican, cuntadiisana waagii uu makhaayadda ka shaqaynayay ama uu ciidamada ku jiray aadka loo jeclaa. Waxaan u go'aansaday inuu taasi fursad ka sameeyo. lacagtii $150 ahayd ee uu haystay $85 oo ka mid ah ayaa waxa uu ku soo gatay ama ku soo iibsaday digaag iyo khudaar, taas oo uu ka sameeyey cunto aad u macaan. Waxa uu bilaabay inuu xaafadaha albaabada ku garaaco oo uu ka iibiyo chicken ama hilib digaag oo shiilan islamarkaasina aad u macaan. Goobaha tareenada ah ayaa iyadana sidoo kale uu tegi jiray oo aad looga soo dhaweeyey dhadhanka cuntada uu sameeyo. waxa uu caan ku ahaa xawaashyo kala duwan oo isaga u gaar ahaa ama sir u ahaa oo noloshiisa intii uu shaqaynayay ee dhinaca digaagga aad loogu bartay. waxa uu helay suuqgeyn iyo sumcad maadaama uu sameynayay dhadhan isaga u gaara oo dad badanina ay ku jeclaadeen. ugu dambeyn waxa uu bilaabay meherad yar ama goob uu fadhiisto oo ku taalay goob istaan ah ama laga raaca tareenada oo aad u camirnayd. ugu dambeyna dhaqaalihii uu helay waxa uu ku bilaabay ganacsi aad u ballaadhan oo ah weli chickenkii ama digaaggii uu xirfadda fiican u lahaa. sirtiisa khaaska ah ee uu ku daro digaagga awgeed waxa ay ganacsigiisu noqday mid dhammaan gobollada dalka Mareykanka ku fida, ugu dambeyna gaadha dalal badan. waxa uu ganacsigiisu gaadhay in ka badan 123 dal, iyada oo uu meherado uu ku yeeshay dhammaan dalalkaasi. ninka aynu ka hadlaynaa waa Colonel Sanders oo isagu ah oday aad caan u ah dhinaca ganacsiga. odaygaasi waxa uu leeyahay meheradaha Kentucky Chicken ama KFC sidaad u taqaanaan. meel walba hubaal waad ku aragtaa markaad u safarto dalalka caalamka. in badan internetka ayay nagaga soo horbaxdaa, marar badanna boorkeeda filimada ayayna xataa ka dhex aragnaa, iyada oo meel walba oo caan ah ama suuqyada waaweyn ay lama huraan tahay inay qayb ama meherad ku lahaato. qisadani waxay ina tusaysaa in oo aynu kala soo dhex bixi karaynaa 56 jir nolosha ka quustay oo aan lacag haysan, fursado kale oo badanna nolosha aan haysan, oo xataa mar quustay in markii uu noloshiisa dib u fakaray uu helay fursad yar ama hal wax oo uu ku fiican yahay oo uu ka faa'iideeyey. 56 sano oo noloshiisa faa'iido la'aan ahayd waxa uu ku bedelay 20 sano oo uu dib ka sii noolaa, islamarkaasina magiciisa meel weyn uu ku qoray. waxa uu dhintay iyada oo shirkadiisu ay gaadhay $22 bilyan ama kombaniyada waaweyn ee dowladda Mareykanku xataa tixgeliso ee dalalka dibaddana qaybaha ama xarumaha kule. mar kale waxay ina tusaysaa in qisadani aanay da'du caqabad ahayn,
dad badan oo dadkeena ama dadkeena waaweyna marka ay da'daasi gaaraan ama xataa iyagoo weli ka yaryar tusbax iyo weyse mooye waxtar kale uma dhaqaaqaan. Waxaan nolosha u arkaan in ay daaleen oo ay taagan yihiin aakhirul cimri iyo waqti aan waxba qaban karin, laakiin taas Colonel Sanders wuu beeniyey. Adigu daawade, maxaad qisadan ka faa'iideeyey adiga dhinacaaga? Wax badan ma ka boodboodi, laakiin soo koobay.